maamulka macadka Peace Academy ee barashada xirfadaha iyo luqadda Ingiriiska ayaa munaasabad dhiirigelin u qabtay ardaydii ugu dhibcaha sareeyay imtixaanadii ugu dambeeyay ee laga qaaday iyo arday hibooyin kala duwan leh. Waxana munaasabad si bilan loo soo agaasimay lagu qabtay hotel rasmi Balaasa, waxana lagu soo martay qaaday macallimiin iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Waxana masraxa ugu horeyn ba qabsaday oo ka hadlay ardayda kala duwan ee wax ka barta macadka Peace Academy ee barashada xirfadaha iyo luqadda Ingiriiska. Sense of English language. And tonight, as me, I will mention the main four reasons that made the English language the most important language in the world. First point or first reason that make the English language is it's an international language or it's a communicational language which connects the people. For example, I will give you an example. The people, the person who is in the west of the world and the person who is in the east of the world can connect with each other only with this language because it is a medium language. I talk about benefit education. Education is the key of our life. Where without education, then our life is not benefit. If you want to succeed, you must make mission and vision and mark your goals. This is my advice and also tell myself every day. Today is tough. Tomorrow is tougher. Kugu chala partinki aqoonte soo garowso bis. Guulihii naga simay partinkan aqoonta baahideeni daboolan barakoob leeyahay. Peace English Academy waa rugti aqoonte Rabbi noogu deeqo raxmad noogu shubayo roob aqooneed nooga yeelay nabadoona teacher nuga dhigay English bidaantiisa xirfad buuxda heliddiisa hadday baay ku hayso ood barashadiis doonto barta aad ka helaysaaba waa barefad loo bogay magaciisu Peace yahay cilmigiisu badan yahay maamulka guud ee macadka Peace Academy Cali Nabadoon ayaa faahfaahiyay wax qabadka macadkani sidoo kale waxa uu tibaaxay muhiimadda dhiirigelintani macallimiinta iyo mas'uuliyiinta ka soo qayb galay ayaa bogaadiyay macadkani macadka Peace English Academy waxaanu furnay bilowgii sanadkan aan ku jirnay 2020ka bishii 2aad baan furnay macadka Peace English Academy waxaa lagu bartaa barashada luqadda waxa kala soo raaca saar la socotaan kulli asxaabo technology ba tiinood ee technology aad baad fahmaysiinay macadka waxa kala lagu bartaa waxyaabaha la xiriira technology ga sida tusaale ahaan barashada designing ka sida wax loo naqshadeeyo ee sawirada iyo muuqaalada si loo naqshadeeyo boardka iyo wax loo sameyn laha waxa kala lagu bartaa editing ka ama video editing ka sida muuqaalada iyo waxyaabaha si loo sameeyo dadan macadkani wuxuu la jaan qaadaya waxyaabahaas oo waxa lagu bartaa waxyaabaha la xiriira technology-ga ta kale kulli barashada ingiliiska english waa weyn skills badan buu leeyahay ama xirfado badan buu leeyahay waxaanu awooda saareynaa insha Allah inay magaaladeena ay wax weyn wax badan ku soo kordhiso ama ku soo kordhiyo macadka Peace English Academy kulli sanadkan imika inta aan furnayn sanadkaasi ku dhow tijaabooyin iyo research ama baaris baan waday markaa oo sida dadkii wax u baranayaan cidda wax baranaysa si loo taargeti kareeyo marka dambe awoodda loo saaro waxyaabihii muhiimka ah marka insha Allah waxaan rajaynaynaa macadka Peace inuu wax badan ka bedelo hababkii loo baran jiray luqadda waxaan bulshada ugu bishaareynaa inaannu u sameynayno qayb online ah oo Peace English Academy qaybta online ka qofkii waxa weeyaan haleel waayay inuu si toos ah u yimaado macadkii wuxuu jaanis u heli karaa isagoo baraha bulshada isticmaalaya website-ada iyo meelaha lagu wada xeeydo inuu wax ku baran karo marka online isagoo gurigiisa jooga on your bed adigoo sariirtaada jooga inaad wax aqoon kororsato luqadda fadhiyada baysan u maleynayaa ku noqon ba maaye shay kasto inu dunidan qabanno waxa ugu yareynu soo qaadan karnaa waa mobile-keenu isticmaalno ta waa english soomaali baan ku aragnaa wuxuu ku qoray waa maxay english waa luqad waa fure primary secondary jaamacad waxaynu wax ku baranaynaa waa luqadda english
marka laga yimaado cilmiga aynu baranano si aynu cilmigi u barano waxaa ka horeeya waa luuqad. Macalin Calina, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Lixdii sannadood ee ugu dambeeyey ayaanu wada shaqaynaynay Macalin Cali xarunta Kuwait. Laba tilmaamood baan aad ugu bartay oo macalimiinta wanaagsan lagu yaqaano. Tilmaanta koowaad waxa weeyaan inuu Cali yahay qof hal abuur leh oo inuu wax soo kordhiyo oo wixiisa wax ku daro oo rabo. Arrinta labaadna waxa weeyaan shaqada uu gacanta ku hayo inuu u yeelo jawda ama quality tayo inuu yeelo oo joogteynteeda iyo meelmarinteeda iyo horumarinteeda ka shaqeeyo. Ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka faa'iidaystaan waqtiga intay hayaana ay ku dadaalaan. Kaxda bini aadanka mar walba wadanka uu dhismayaa. Maamulka maxadkuna aad buu mahadsan yahay. Mr. Cali, si fiican baan u garanaynaa fariintaana waan qaadi doonaa. Cali, waxaan ka gaarsiin doonaa kolley maamulkii aan ka socday magaaladan inay ku soo korodho xirfadan. Waa xirfad maanta, xirfad baa loo baahan yahay, aqoon kale looma baahna.